السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سند أسب أو وناكسن أو عن أو تاريخ دوا صدن إيو كودا بشا لبي تبناد لبكن لباتن إيو سدح ديسمبر. تاريخ دو هجرنا أي كوباغان تهي عاوي سقال إيو طبنك بش الليهات كن أفر بقل أفرتن إيو شن. haddii aad maqasho bisha 12 haddaa maqasho waa sanadkii oo dhammaaday oo caawa aan ku jirno saacadihii ugu dambeysay mase saacaddii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. aaway ka hadli maayo wixii aan ka hadli jiray iyo ka hadli maayo sanadka cusub aan ku jirno. waxaan ka hadli doonaa caaway maadaama sanadkii 2023 uu gebageba yahay. 2023 maxaa ku soo maray faa'iido iyo kheyr? waxaynu ognahay qof kastoo dunida jooga maalin kastoo soo marto inay u leedahay faa'iido iyo kheyr. faa'iidada iyo kheyrkana mar way samnaan karaan marna way kala badnaan karaan. aan ku weydiiye sanadkii 2023 adigoo ka bilaabaya muxuu khasaare uu kaa qaatay? ma eedadaa miyuu dilay? hooydaa miyuu dilay? andhehe hooydaa miyuu kaala tegay? aabbahaa miyuu kaala tegay? walaalkaa miyuu kaala tegay? saaxiibkaaga miyuu kaala tegay? ehelkaaga miyuu qof kala baxay? sanadka 2023 khasaaraha uu kuu geystay adigaad xusuusan karta maxaa ka mid ah? haddii aad i tiraahdo sanadka 2023 wuxuu iga qaatay waalidkaygii, hooyo iyo aabbo, walaalkay, saaxiibkay, ehelkay, qaraabaday, tolkayga, qof buu iga qaatay haddii aad tiraahdo adigana waxaad ku jirtaa liiska meesha ay mareen ayaad ku jirtaa. sababtoo ah dunida waa lagu keensaday, adiga ma lihid, marti ayaad ku tahay. taas horta waa in laisla gartaa. aniga ka shaqsi ahaan sanadka 2023 khasaarihii isoo gaaray mase waxyaabihii ugu badnaa maskaxdayda weli aysan ka gocin. eedadeedii macaan ayuu la tegay, adeerkaygii ayuu la tegay, tolkayga qayb ka mida ayuu la tegay. alxamdulilah maanta aniga ayaa nool. maanta haddaan noolahana berrito ma nooli, mas aaw haddaan noolahay berrito ma nooli. waa dunidaas saas la dhahaa. ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay kullu nafsin daa'iqatul mowt. aayad kale ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay kullu shayin haalikun ilaa wajha. id kasto inay dhimanayso, id kasto inay dhammanayso liiskaasi ku jirto oo ay dhammanayso waa xaqiiqo. laakiin waxaad ogaataa sanadka 12 bilood oo haddana dhaafay ma aaminaysaa nin lahaadkiisa ilaahay siiyey, caafimaadkiisa ilaahay siiyey, oo hal marna ilaahay aan xasuusay inuu jiro? ma aaminaysaa? 100% way ku jiraan. ummadda way dhooban yihiin. cimriga bani aadamka waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadayda cimrigeeda waxaa la siiyey mase waxa looga dhigay 60 sano.
ummadda islaamka mase ummadda nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigeeda waxaa laga dhigay 60 sano. 60 sano waxa ka badan haddii lagu siiyey alxamdulilah. laakiin nin 12 bilood nin sanadkii laga siiyey 60 sano imise sano mase imise bilood ayaa la siiyey. run ahaantii dadkii xisaabta isku dhufan karo waa isku dhufan karaana way raadin karaan. waa cimri dheer waay mase waqti badan. laakiine ka waran waqtigaasay intaas la eg soo maray hadduuse ka faa'iidaysan allah inuu aabudo isan ugu faa'iidaysan. maantay 100% waxaan hubaa in ninkaasi khasaare asaga qabo. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay ummadda in ayaga ay u baahanaan karaan laakiin isaga aan u baahanayn. ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidaanay waanana keenay, waxaana noo keenayna in isagana aabudno ayaana noo keenay. aayad quraan ilaahay wuxuu ku yidhi risiqiina anaa haayo. risiqiina waxa aan cidan qoray xitaa hadday libaxa afkiisa hadday saaran yihiin, xitaa libaxa afkiisa haddii ay saaran yihiin waxaan idin qoray waa helaysiin. walaqad khalaqa aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. jin iyo insi uma aanan abuurin baadil iyo ciyaar waxaan u abuuray in anig i aabudaan. laakiine maantay waynu ka tagnay waxaasi oo dhan. maanta waxyaabo badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raalli ka inaan samaynaa. qof bani aadama inaad xamataa waa dembi, waan xamanaa. qof bani aadama in dhiiggiisa baadil lagu daadiyo waa dembi, waana daadinaa. qof bani aadama inaad waxa ka sheegto oo been ka sheegto waa dembi, waana sheegnaa. salaadii ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajib yeela inaad ka tagto waa gaalinimo, waana ka tagnaa. bisha ramadaan oo sanadkii hal mar ku soo marto in aad soonto waa kugu waajib, ninkii ka tagana waa gaal kale, waana ka tagnaa. cibaadooyin fara badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ugu talagalay in uu sameeyo, ilaahay ugu talagalay maanta laga tegay baa jira. xeer maanta waxaynu gaarnay dhaqankii diineed mase dhaqankii islaamka aynu nahayn 70% in daaqadda laga saaray, maanta la tuuray. dhaqamo kale inoo keenay. aan u soo laabano sanadka muxuu kaa qaatay. sanadkii wuxuu uu kaa qaatay haddii aad xasuusatay ehelkaaga iyo qof kasto aad asxaab tihiin mas qof kasta isku dhow yihiin, haddii aad xasuusato hadduu kaa qaaday ilaahay ha u naxariisto. u soo laabo sanadka 2023 maxaa faa'iida gaartay. haa, waxaad la soo boodi kartaa iskuulkiaan dhammeeyey, jaamacaddiyaan dhammeeyey, waan guursaday, shaqo fiican baan helay, horumar ayaan gaaray. yaa halkaa qabo, xisaabta ku dar. shahaadada adig aad heshay waa warqad ka tarjumayso wixii adig aad baratay. waxa adig aad baratay haddii aysan ku jirin akhlaaq diineed oo ah la kulanka rabbi, haddaysan ku jirin shahaadadaas shahaado waxa kuu taraysa maaha. mar kastana aqoontaada waxa loo baahan yahay inay maaragtay ka dhaha muuqato
aqoontaada diineed shahaadadu waa waxa kaa haraya inama alxayaatu dunya lacibun wa laxwun wa ziinatun wa tafaakhurun dunida waa hayaato rasuulka calayhi salaatu wasalaam dunida wuxuu ku sheegay mase lagu qiyaasay hooska mase xarka subaxdii oo qabowga badan si aa u fadhisid isla markii xarka wuu iskadiyaayo dhinaca kaleu mara ma fadhin kartid meesha saaki adagoo xarka ka fadhiisatay ma fadhin kartid waxaad ku qasban tahay inaad u cararto xarka dhinaca kale dunida waa saas waa isgadis maanta haddii aad noqotay nin wax bartay waxa laga yaaba barrito shahaadadaadii in looga tago boorsadii daraha ah ku riday inaan looga tago adigana mara caddaan aad ka qaadato dardaarinkaygu wuxuu yahay ninka shahaadada qaatow shahaadada aad qaadatay waxay ka tarjumaysaa waxay adiga aad baratay aakhiradaadana u fiirso kow u soo laabo waxbaan shaqaan samaystay oo shaqo fiican helay oo waa guursaday caruurtii ilaahay ku siiyey ilaahay ha kuu barakeeyo caruurtii ilaahay ku siiyey ilaahay ha kuu barakeeyo marka koowaad haddaba caruurtii ilaahay ku siiyey see ula dhaqantay maxaad ku samaysay sidee u tarbiyaysay ogow caruurta adigaad dhashay kuwa maalinta aakhiro lagu weydiin doonay ka mid yihiin inaad ku xisaabsantana aday ku jirtaa ahay sanadka 2023 wuu dhammaaday 2024 horta soo dhaweyn haddii aad nooshahay alxamdulilah haddii aad geeriyooteen ilaahay ha kuu naxariisto xitaa waxaan ula hadlaynaa qofka geeriyooday hataa si wax uu joogo oo kala sababtoo ah dhammaanteena maaga usa socono mahaana xayaato soconeenu nahay dad dhintay yacni ma noolin ahay qof kastoo dunida jooga maantay yuu isku tirin inuu nool yahay sababtoo ah daqiiqadda aad hadlayso ma ogid inay neefo kale ka dambayso ma sheegi kartid marba haddaad sheegi karin waxaad ka mid tahay kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa buugga ugu jiro mar kasta u xisaabsan ayaad ka mid tahay ahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu